damaan tiray noo wada qaadano inteena kala laaynu gaarsiino waxaan u baxsanahay kooban galabtaas ugu yimi halkan afisiye saamaxna kun bilcid kastaaba insha Allah taala haday magacayga tahay iyo haday tagu tahay baa aanu kala lahayn wariyadeedka waxa uu insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maanta oo taariikhdu tahay 11ka bisha 9aad 1444 ama 11ka Ramadaan waafaqsan 12ka Maalij 2024 ahna maalin khamiisa waxaa hotel star ee magaalada Hargeysa ka dhacay shir beesha bilgo ardayda garxadis ka tirsan taas oo ujeedadeedu ahay in la iska laabxaado laysla cafiyo wixii ka dhacay beesha dhexdeeda doorashooyinkii isku sid karaa ee 2020 13kii May qodobada ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah ardayga bilkood mahadnaqaale kadib waxa uu si weyn ugu mahadnaqayaa qurbajoogta ardayga oo si fiican uga qayb qaatay runtiina shirkan kaalinta 100% iyagu lahaa qodobka labaad ardayga bilkood waxa uu isla qaatay in midnimada ardayga laga wada shaqeeyo wixii khilaaf keenayana la iska ilaaliyo ardayga bilkood waxa uu isla qaatay in la iska cafiyo dhammaan khilaafaadkii doorashooyinka isku sidkan ee 2020 dhacay ardayga bilkood waxa uu isla qaatay in uu mahadnaqo guddidii qabaqaabada iyo mustaqbalkiiba ardayga bilkood waxaa kaloo isla qaatay in dhalinyartu kaalin muhiima runtii ay ka tahay ardayga sidaa darteed kaalmaha dhalinyartuna ay buuxiso ardayga ugu dambayn ardayga bilowga waxaa isla qaatay in la qaban doono shir duco oo insha allahu tacaala roobku markuu da-o ugu dambayn dhammaan ardayga bilkooda dhan wuu iscafiyey saamaxnaakum والمرتيات كنا يتاس أي أيوة نبوح لي إن شاء الله تعالى هذه يا معنى وضع أحسن حي كوركم قلبت سبوي يمي حلكم وسبوه ذا يمي إري سؤول الحادان وحي كوكا لتوسنا كوكا لبوحة أيام رمتي وضع أحسن حي هذه يا قانون وضع أحسن حي ولكسا هو برقيد وتوحي إن قد عي ولكسا marka waxaan leeyahay war hal is saamaxo oo alle iska dhaafo qofkii qofku wuxuu qabaa isagu waraabta ugu fiidanana hayimaado kolley jawaab bil rabadaan waa afiya saamax in la iscafo oo la is saamaxo oo gacmaha la isqabsado oo dhan loo wada jeesto ayuu shirkan u daran yahay maatoo maal rabadaa isu keenay inaynu ka tashanno aayaheenna iyo waxaynu sunnahay iyo wadajirkeenna aynu isbaraarujinno ilaa inoo idmaba mahad leh alxamdulilahi rabbil caalamiin inta haddaan ku gudbo waxa weeyaa sida la sheegay shirkani waa islaabxaarisho waxa weeya xaraftii ay naga rabtay inugu reebtay doorashadii baryada wootada dhaaftay ee nagu guuldaraysanay inagu sidnay inaynu turxaantii halkaa ka dhacday iskacamarinaba loo qabtay saamaxnaakum baan leeyahay war anigana wixii wax uu sheegu hayo isaamaxa maanta la ruun baa iroodii haddii cafiskeeda uu ruun yahay ilaahay sidaan dee ka baranna raxmaddu weynoo shumi doonta war annaga niman baa naga dambayn doona han leh nimanka halka la anigu ballan waxaan ku qaaday oo bil Ramadaan in wax duuka dadka igu naceb yahay inaan la shaqeeyo lana ku ballan qaaday cidii dambaan yeelata oo aniga cafis kooti iga taagan yahay waxaan rajaynayaa tolkayo qofka dambe ee inaan cid u eegina mar hadduu bilaal iyo gabdho ka dhashay maanta waynu arkaynaayo
dawladdu way ka maqan tahay ama baarlamaan noqoto ama deegaan noqoto oo sidaa isugu xidanteen isugu xidnaada oo dabadiyo gudaydu ku soo wargeliya oo khayriga iyo malcaamadaha sida loo sheegay oo dayalba ku daaro gawaarida maal banban sarin karaan maalmeed horaysiisa gawaadna kaga bansarto ka dhabar ka dirxiye barwaayeeshan waril maareer haa shareerka ugu gintada ayaamahan khayr kale ee rabadaanta waxa weey ilaahay dambigeena ha dhaafo dambigi waalidkeena la ha dhaafo ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo hesho oo iscafinta la iscafiyo way asa la socotaan ciddii wax ka baalu walba isniina waxa weey acmaashu waa la kor yeelaa waxa la kor yeelaa la yiraahdo suga labada wax ka dhaxeeyaan oo la yiraahdo suga ilaa inta ay ka heshiinayaan marka waxa weey si camalkeena kor loogu qaado waxa weey iscafinta inay iscafinaa ayay risaa ugu dooranay waxay iska caafiyeen maalada reerku wax kale isku muhaysare waxa weeye in xaraftii doorashada bari waxa ugu yiri waxa ugu daran buush tee waxaba in allah waxa istaha jacabdi buu hayaa wuxuu cufiga kale u haray cufiga tolku ma hadhay buu in inta badan la ilaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima oo maaragtay tuubnaan iyo lagu wada socdo insha allah kulli sheekh ayay intii ka hadashay way noo dhameeyeen isafiskaasu baa rinkeenu ahaa waxaan doonayaa inaynu afiska dhammaanteen aynu wada qaadano inteena kalena aynu gaarsiino dhammaanteenna afiskaa la wada qaatay maan anigu xoojinayaa topika laga bixi maayo ujeedada shirka loo qabtay wuxuu ahaa in la iscafiyo afiskaas ayuu maan ilaahay inoo weydiinayaa nuxurkiisii iyo muhiimadiisiina hadalka maaragtay horaa laynoo yidhi mid waa taa maaragtay tasaamuxo iyadoo waxba lagaga noqon maayo qodobka labaad ee kolley runtii maaragtay aan baraabujinayaa maaragtay iyadana laga dhawaajiyey waa qodobka maaragtay midnimada soomaalidu waxay tiraahdaa shan inoo isku carooli ceelna waa biyeeyaan collo waa iska dhiciyaan marka iyadana isku tilmaamimayno dadku markay midoobaan ee ay maaragtay cududooda iyo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda isu geeyaan runtii maaragtay arrintu faraha maaha iyo tiro badnida waxa weeyaan waa wada socoshada iyo isu calool xaadnaanta maaragtay sida wax lagu gaaraa runtii waxa weeye cafiya musaan waxba yimna rag aan isugu inaa cabdilaahiyan raggii nala shaqaynaya haddana yidhi musharax baan ahay waydo maanta ka hor maan saamahin gaadhoon soo wada raacnay markii dhaweydo asalaamu calaykum somaalilan dhaafay cafiya musaamax saaka weeye waxa weeye saasaynu cafisay ragga horkana waa jeyn halka waxa weeye ragga dambeen yimaada ee nidaam ku yimaadee laysla garto adee rayaal halala shaqeeyo cafiya musaamax cafiya musaamax rabadaantana allahay naga aqbalo arrinka waa la dhammeeyey hadday laab xaarisatay hadday rimanka la taataabtatay meel kasta waa la taabtay oo one iyo two iyo three oo iga saabax intii hore saabaxigaga ahayn inaysan saabaxnay saabaxnaaku saamaxday raacday laan isiraa soo dagaalan oo qod bilaa xabad ku soo dagaalan dee waxa weeye horta ninka idilaya waa ninka ah saabaxnaaku eray dhalinyarada un baan odhan doonaa waxaan xoojin doonaa un laba qodob oo ah cafiska aynu dhammaanteen insha allahu tacaala iscafino un odayaasha martigelinta ay dhalinyarada u sameeyeen iyo arrinkaa wanaagsan ee cafiska ah inaan la qaadano afis iyo saamaxnaakum bil cid kastaaba insha allahu tacaala hadday magacayga tahay iyo hadday taguud tahay ba aynu kala lahay anigana saamaxnaakum baan leeyahay saamax iyo cafi hawsha waxaan olaha saaxiibkiina cabdilahina aan iyo idhaahde adiguna cabdilahu saamax shimir beesha bilgo ee ardayda galxajis ka tirsan taas oo ujeedadeedu ahay in layska laab xaadho laysna cafiyo wixii ka dhacay beesha dhexdeeda doorashooyinkii isku sidkaraa ee labada kun iyo koob iyo labaatan koob iyo soddonkii may